arinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay bishan markay ay kala badhanto habeenka niska ay tahay waxaa dhacda arrin weyn, arrin cajiib ah xagga rabbi ka timi tabaaraka watacaala. maxay tahay arrintaas? wuxuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa ilaa laba ruux mooye, ruux mushrik ah oo ilaahay addoommadiisa ka dhexaysiiyey wixii ilaahay gooni u lahaa, xaqii alla gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa oo keliyeeridiisa ah, ninkii wadaajin galay oo ilaahay addoommadiisa ka dhexaysiiyey, kaasi ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. waa tan qur-aanku tilmaamayo, in allaha laa yakfiru an yushraka bih, alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. ilaahay khalqigiisa waxa u goonida ah inaad u leexiso waa dembi ilaahay laga galo ka ugu weynwey. adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. saas daraaddeed mushrik ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. ka labaadeen loo dembi dhaafayni waxa weeyaan waa mushaaxin, yaa waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, asagana loo dhaafi maayo. waa cajiib. mushrika garanaya kan uurka ka jiranee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan maxaa lagu maagay? sababtu waxa weeyaan u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdaba dhigay, islaysgarab dhigay, waa la fogeeyey. waxaan meesha ka fahmaynaa ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta, waad naceb tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira, waa wixii ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala. meesha keliyana maehe munaasabaad fara badan, xiqdiga iyo calool xumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad ilaahay naxariistiisa ka qaddo, dembi dhaafkiisa ka qaddo, halis u gasho rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala.